kulanti waxaanoo wanaagsan daawadyaal ku soo dhowaada warbixin gaara ooan idinkaga hayno qorshaha sirta ah ee joy baiden uu ka leeyahay xilligan dunida muslimka iyadoo aynu ka wada dharagsannahay afartii sano aynu kasoo gudubnay sida trump uu la dhaqmay guud ahaanba muslimiinta dunida joseph bayden waxaa la xaqiijiyey inuu ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee dalka mareykanka isagoo guul taariikhi ah ka gaaray madaxweyne donald trump oo ay si weyn u lolameen baiden waa rugcadaa kusoo gaamuray siyaasada dalka mareykanka aqalka sare ee senatarka dalkaasi ku matelayay deegaanka uu kasoo jeedo ee delawere laga soo bilaabo sanadkii kun sagaal boqol toddobaatan iyo labadii ilaa io labada kun iyo sagaalkii markaas oo loo doortay xilka madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi waxaana madaxweyne ku-xigeen u u ahaa brack xuseen obama ninkan la yidhaahdo biden ee siyaasaddiisa furfurnaanta ay ka muuqato ayaa takhasuskiisa waxbarasho waxa uu yahay dhinaca sharciga waxaana muddadii ugu dambeysay uu ahaa mudano ka tirsan aqalka sare ee lagu bartay codkarnimo iyo in uu heli og yahay doodaha kala fadhiyada isagoo e meel adag ka istaagay dagaaladii maraykanka uu ka waday vietnam taageereyna in laga soo saaro ciidamada maraykanka dalkaasi sidoo kale wuxuu ahaa gayfane u ololeeya xuquuqda aadanaha helidda adeeg caafimaad oo lacag la-aana dhowrista deegaanka iyo qaadista canshuur loo siman yahay oo laga qaado dadka tujaarta ah iyo kuwa sobeylka ahba biden ayaa dhanka kale xilligii uu ka mid ahaa guddiga siyaasada arrimaha dibadda ee aqalka sare aad uga soo horjeeday dowladdii midabta koorka ee ka armineysay dalka koonfur afrika isaga uo aad u dhaliili jiray siyaasadda arrimaha dibadda maraykanka ee ku wajahan south africa bidan ayaa markii hore aad u taageerayey e qorshihii lagu weeraray ciraaq ee meesha looga saaray allaha unaxariistay hogaamiyihii aad ka mayalkaadka sadam xuseen balse markii dambe ku sifeeyey qalad weyn oo lagu dhacay marka loo eego weerarkii lagu qaaday dalka ciraaq hointa uusan ku guulaysan ololaha doorasho ee xilka madaxweynenimo toddobadii novembar bishan labada kun iyo labaatanka biden wuxuu xilka madaxweynenimo isku soo sharaxay sanadkii kun sagaal boqol sideetan io toddobadii balse ololihiisa ma noqon midna jaxay mar kale labada kun iy sieedii wuxuu isku soo sharaxay doorashada xisbigiisa markaana wuu awoodi waayey in uu la babac dhigo ololihii musharaxiintii kula loolamayay xisbigiisa ee brack obama iyo hillary clinton sidaasna ugu hungoobay mar labaad hankiisii kadib siddeed sanno oo uu uh, ahaa madaxweyne ku-xigeen iyo afar sano oo uu uh, diyaargarow xooggan ku jiray xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga ahna ay gaartay in biden uu yahay musharax u qalma xilkan ayaa waxaa soo baxday inuu yahay ninka keliya ee xisbigiisa ay u doorteen inuula tartamo trump taasoo ulole xooggan oo uh, lagu soo jiitay mujtamaca كالدي مها اسركي الرابيتان كدوان امريكين إيه كدميرالدال كدّي غيم مدحوينية فرتني لحاد امريكين إيه كان الله دورتين doorkii maamulkii obama iyo baidan ee dunida islaamka marka inuu dib ugu laabno maamulkii madaxweyne obama ee uu baydan qaybta ka ahaa ayaa dunida islaamka la lahaa xiriir isku dhafan oo dhinac ka wanaagsan marka la barbar dhigo maamulka trump dhinacna aysan ka marnayn dhibaato uu ka geystay dunida islaamka gaar ahaan duqaymihii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska loo yaqaan o ay ka geysteen dalalka soomaaliya yman baakistan iyo afghanistan kuwaa oo lagu dilay shacab ku manaana sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen hay-adaha do u dooda xuquuqda insaanka doorkii maraykanka uu ku lahaa kicinta iyo taageerida kacdoonkii ka cortay ka ka wadamada carabta iyo duqaymihii hubanaa magaca natoee lagu qaarijiyay khadaafi ayaanan sidoo kale lagu etirin maamulka obama iyo biden ay hoggaanka u hayeen maxay dunida muslimka uga dhigan tahay doorashada biden waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo dad badan ayaa aaminsan in biden ka shaksiyad iyo siyaasad duwan yahay madaxweynaha laga guulaystay trump oo ay aad u kala fogaayeen qaybo badan oo dunida islaamka ka mid ah biden ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shaqhsi fahansan waaqaca adduunka ka jira haddii ay tahay mid caqiido Mid, midab iyo dhaqanba isaga oo waaya aragnimo ka helay muddadii uu ka tirsanaa maamulka obama xilligii ololaha doorashada biden waxa uu aad u taageeray dadka soo galootiga kuwaas uu kasoo jeeda latin iyo latinoska la yiraahdo dadka madowga ah iyo muslimiinta oo dhammaantood ka dhex arkay ololaha biden inuu ka saari karo culaysyadaa shaqo laaneed faquuq xayraad safar iyo istirnaceeb ka dhashay ama sii xoogeystay muddadii uu trump xilka hayay biden ayaa marar badan qaaday tallaabooyin uu muslimiinta maraykanka ku dhiiragelinayo islamarkaana gu sheegayo in haddii uu guuleysto uu gebi ahaanba meesha ka saari doono xayiraadihii dhinaca safarka ee saarneed toddoba dal oo islaam ah oo soomaaliya ay ku jirto kuwaa oo uu ku sifeeyey madaxweynaha maraykanka ee laga guuleystay donald trump kuwo argagixisada ay degan yihiin muslimiinta ku nool maraykanka ayaa doorashada sanadkan uga qayb qaatay cadadkii ugu badnaa ee dhanka codka marka loo eego taasoo sideetan boqolkiiba dadkii xaqa u lahaa codbixinta codkooda dhiibteen waxayna muujineysaa xiisaha iyo xamaasada ay lahayd in mar uun codkooda ay ku taageeraan biden oo ay arkaan nin muslimiinta uu hiilin doonaa dadka muslimiinta ah ee maraykanka ku nool hal boqolkiiba waxa ay ka yihiin mujtamaca dalkaasi ku nool laakiin biden ayaa hordhigay codsi ka ballaaran midda xayiraadaha safarka oo ay ka mid ahaayeen waxkaqabashada fuquuqa iyo nacaybka diinta laalida barnaamijka kahortagga rabshadaha iyo argagixisada oo ay muslimiintu aaminsan yihiin inuu si gaara bartilmaameed iyagu ugu yahay dadka muslimiinta ahna lagu ciqaabayo ka qaybgelinta maamulka cusub joojinta dhaqaalaha maraykanka uu siiyo israa'iil inta ay ugu hoggaansamayso shuruucda caalamigaa iyo in safaaradii maraykanka ee loo raray qudus dib loogu soo celiyo magaalada tal aviv tirada dadka muslimiinta maraykanka oo aad u yar marka la barbar dhigo mujtamaca kale ayaa inta badan saameyn ku leh inaysan musharaxiintu siinin ahmiyad weyn balaada iyo fulinta dalabkooda taasoo keeni doonta in biden dalabaadkan uu qayb ka fuliyo qaybna ay suuragal tahay inuu iska indhatiro marka laga tago gudaha maraykanka biden ayaa la rumaysan yahay inuu dunida islaamka kula macaamili doono siyaasad ka dabacsan midii maamulka trump waxaa laga rajo qabaa inuu biden soo celin doono heshiiskii nukleyeerk iraan oo uu wax weyn kala socday heerarkii uu soo maray iyo saxiixiisa islamarkaana iiraan qaadi doonto <imitation> cunaqabateynta iminka iyaduna ay saartay maraykanka biden inuu qaato go-aanka ah in iiraan laga qaado cunaqabateynta wuxuu kala kulmi doonaa qalqalo siyaasadeed iyo catow badan oo aga imaan doona saaxiibada maraykanka ee israa'il sida weyn uga agdhow sida sacuudiga iyo imaaraadka oo iminka <imitation> isbahaysi siyaasadeed oo aad u xooggan la leh guud ahaanbaa maraykanka iyo xulufadiisa iyo israa'iil marka loo yimaado arrinta murugsan ee falastiin waxaa suuragal ah inuu baydhan isku dayo in uu soo nooleeyo wadahadalladii falastiin iyo israa'iil balse rajada laga qabi karo inay midho dhalaan waa ay adag Wa tahay sababtoo ah israa'iil horay -ay ayay u gaartay ujeedkeeda lagamana raja -ra qabo cadaadis mug leh oo ka imaan doonaa dhanka maamulka baiden oo ku qasbi kara inay israa'iil gasho wada hadal dhaba isagoo maanka ku haya wixii qabsaday saaxiibkiis obama markii uu ku fogaaday arrinta falastiin iyo israa'eil sidoo kale biden kuma dhiiran karo inuu faraha la galo arinta maqaamka magaalada qudus oo maamulka trump gacanta u geliyay israa'iil waxayna u badan tahay in isaga oo tixraac ka dhiganaya go-aanka maamulkii hore uu ka gaabsado kana dhigo eed ay mas-uuliyadeeda lahaayeen maamulkii ka horeeyey arinta maqaamka qudus beddelkeeda biden wuxuu ku dhiiran karaa inuu israa'il ku cadaadiyo joojinta dhismaha dhulka daanta galbeed ee falastiin iyo inuu soo celiyo dhaqaalihii mareykanka uu siin jiray maamulka falastiin iyo hay-adaha qaramada midoobay ee ka shaqeeya arrimaha dadka falastiiniyiinta ee horay gargaarkii uga jaray madaxweynaha maraykanka bidanna dunida islaamka ayuu saas ku tusi karaa inuu garab taagan yahay walaalaha dulman ee falastiiniyiinta marka loo yimaado khilaafka ka dhex aloosan wadamada kaliijka biden wuxuu haystaa fursad uu ku dhexdhexaadin karo labada dhinac maadaama ay dhinacyadu isku hayaan asishakhsi iyo weliba daldal iyo weliba xulufo ahaan khilaafkooda oo aan lahayn dano siyaasadeed iyo mid shaksiyadeedna baiden wuxuu ku xalin karaa si odaytinimo ay ku jirto waaba haddii ay dhegaysanayaan wadamada kaliijka oo inta badan aad iyo aad u aaminsan siyaasada dalka mareykanka ugu dambeyn biden sida uu ku sheegay khudbadiisi aadka loo wada sugayay ahamiyada koowaad ee maamulkiisa xiligan ayaa ah la dagaalanka xanuunka covid saaal i toban oo saameyn xoogan ku yeeshay shaqada dhaqaalaha iyo noolol maalmeedka shacabka maraykanka waxaa kale oo looga fadhiyaa inuu xal u helo dhibaatooyinka fuquuqa shaqo la-aanta iyo beegsiga lagu hayo dadka madowga ah iyo soo galootiga ahba soubadan kuwaas oo uu ballanqaad aad u xooggan u sameeyey qaxooti badan oo soomaaliyeed ayaa sannadadaa soo socda uu trump u ballanqaaday in minnesoota iyo meelo kale uu dejin doono halka dadka cunsuriyiinta ah ee taageerayay trump ay ereygaasi aad u dhibsadeen laakiin qaxootiyadan oo ku sugan uganda kenya etoobiya iyo meelo kale ayaa intooda badan waxay fursad u heli doonaan in maraykanka si fudud ay ku galaan fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino waad ku maadsan tahay daawashada warkeena